waxaan kasoo hadlayaa xarunta naafada ee sanca santer ee degmada yaaqshiid halkan waxaa maanta iskugu yimid ilaa saddex boqol oo naafo ah oo iskugu jira caruur yaryar hoyooyin dad waayeel ah macalimiin iyo dad kale oo aada u fara badan kuwaas oo ka cabanaya xaaladaha nololeed ee naafadan sida gaarkaa u haysta iyo weliba xaalad kale oo kusoo korortay oo ah roobka maalmahan iyo habeenadan ka da-aya magaalada muqdisho dadkan ma shaqeeyaan laakiin inta ugu badan waxa ay u qaraabtegi jireen magaalada muqdisho wadooyinkii iyo meelihii ay mari jireen oo awalba naafada aan u diyaarsanayn ayaa haddana waxaa ku timid caqabad ah in roob ay ku da-een wadooyinkii ay go-een meelay maraan aysan jirin waxay noo sheegeen in qaarkood guryahoodii ay ka qaxeen oo xaruntan oo iskugu yimaadaan hadda hoy ay u tahay taas oo iyada laftigeeda roobka uu soo daynayo oo sidaad ujeedaan jingad ay tahay xaalado caafimaad darro oo robabka ka dhashay iyo kuwo kaloo horey u haystay iyo arrimo badan ayay ka hadlayaan waxayna fariin u direen madaxda ugu sarraysa qaranka iyo hay-adda gargaarka iyo masiibooyinka oo guddoomiye uu u yahay mudane maxamuud macalin cabdulle kaasoo ay ku sheegeen inuu yahay nin muxsin ah oo inta badan gobollada ay fatahaaduhu ka jiraan iyo meelaha looga baahan yahay gurmadka gurmad gaarsiiya waxayna ka codsadeen in iyagana markooda uu il gaara ku soo fiiriyo waxaana hadalladoodii ka mid ahaa anaga haddaan naafanaan dhibaato badan qabnaa iyo caqabadooyin badan caqabadaha dadka naafadays waxaa kamid ah ko meesha aan ku jirno ujeedwaajingado waasoogola biyo meel kastiyoioogole dadka naafada qaarkood macalimiin dugsi qur-aan ajire iiin adaba aka haqeeyan kuwo beladk uqaraabtagaan wixii dhammaan waa isku wada imaadeen oo waa meel loo dhaqaaqi kara mal qof kastana gurigi rooba soo deyo aay

idna u maqno ceelna umaqodno xataa roobkan da-aya cid ka waeysamale ilaka warhayo addaodma shaqada ay wado maasha ala tbara aqa aad aad u fiican a gobolada wwada meelkasta wadageysay laakiin waxaan ka codsanaynaa inay xarunta naafada sanca santar ee mar walba ana soo xasuusto anaga waa wakiil buuxa naga e mar walba gudoomiya yuusuf xuseen jimcaali madaala nagaega xaruntaan asaa nugog cid kale nugog ma jirto marka waxaan kaloo codsi asigana aa u diraa gudoomiyihii gobalka banaadiraan ka codsanaynaa asigane inuu dadkaana meel xaruna u sameeyo oo guri loo kareeyo waayo meeshaan waxwaa meel oo jingade e waaye oo dadkan farsamada gacanta loo baro farsamada gacanta ma baran kartiino ilaansaar way baran karaan harqaan way baran karaan

gurma degdeg lasoo gaaro hadda cawadalajoog dadkaroobka cabsawaa laga maadana waay qof qofkal naafayaqaadia waadhibaato qaarkoodd waa la fogemeel fofogaalage marka waaak codsann in gurmadegdeglasoo gaaaa ilawaabar dmeeshaan luuq waay roobabaa da-ayo meelaa marna male luuq waay mooto nooma soo gaso bastiilkadaa ku socono dhibaa ku qabnaa bastiilla-aa wayna haesaa raashin la-aa wana heesa wax walbaa ubaahanahay caruur waa joogtaa intaasoo qofood ade boqol qofoodnaa anntranaa markawaxaaka codsanaynaa in gargaar weynnaloo fidiyo gury oo asgutigi karno waku barakarno waalba kusuubsan karno innaloo kireeyo oon sugu imaan karno maradood madaeyn li limdana codsa maadada kalewalee aarabnaa rashiaarabnaa wawalbawaarabnaa ilaahay inuu idinsoo dhiibo anakana nagu soo gargaartiindinka codsahaynaa meel kasta roobaa ka dacay meelaan ka baxna male waxaaunarabnawrabn doceynnaa inaana caawisiin owaxwalba aaubahanasisiin meelkasta biyo ayaan ka mari laahamagaaladasaasaan <laughs> <laughs> ku daeynna gudoomiyaha gobolka banaadir iyo madaale iyo kuliiy maamo qamar iyo madaxweynaha kumeelkaarka iyo kulli muslimiintadhan meelaa meeshay joogaan inayna caawiyaan waxaa ku nool oo ilo nool dad badano naafa oo laba boqol iyo konton gaarayo oo naafa ah dadkaas meesha aay ku dayacan yihiin waxay u baahan yihiin inay helaan meela ay isugu yimaadien xaruntai waynagu yar tahay dadkii qaarkood biyaa gurihii ka jabshay biyaa qaaday dhibaato weyna aada u haysato waxaan ka cosaa hay-adaha gargaarka e hay-adda masiibada maarooyinkaee maxamuud macalin madaxweynaha raisal wasaaraha gobolka banaadir in dadkaas naafada a loosoo gurmado waa dad sdaabilat ah in gurmad degdeglasoo gaaro hayaadaha ay qusayso insha allah waxaana ka codsanna inay degdeg nagusoo gaaraa waaa noogu dara arunta naftirkeeda aan isugu nimaano waa arun aad noogu yar meel luuqa ku jirtoo dheer in xarun noola kiry amb noola hibeyo qnhheli karo in aru sgu imaadno oon oon isku wareysano oon oon degana marka waxbarashaan u baahannahay oo dad badanoo waxaa joogaa oo waxbarasho awoodo oo wabarao aadi karo robobka maalmahan ka da'aya magaalada muqdisho ayaa waxaa ay saameeyen yar iyo weyn iyagoo kale xiray isku socodkii gaadiidka iyo dadka waxaana ugu daran daruufaha haysta naafada oo ah iyagu kuwo markaasi bulshada ee qeybta ugu nugul ka midah maxamuud soofaysane t v-ga shabeelle magaalada muqdisho